ومدى الصوماليات عيب ولتهمي وحوياني يدو لقبين هذا النكرة صوحة رئيستي قبل لقو دفاعي بالأدون كان رقمدي عليك وأدون رقمدي قادم كسك عوري ثانية ومدى الصوماليات ثانية ومدى الصوماليات ويان قالي كسك عوري وثانية ومدى الصوماليات نيو وحوياني وحل بالدفاعي مجرته لبن اللي وركي ذو علي هاي سناب شات قصص والله بدعيا وحن كورا دايا إنا كا مركي ورني ساقا دولا سمايي وحويا ناقل لقابة دفيري ناقتن دي موضا يسابة بعلك دادامينا يسام رقنا دامسما المقني تشيرين على باك يروحوا مرقنا دامسما وحي بعلك دادامينا يساعي وحي بنسيلا ناقل ورن تشيرين مرقنا دامس اي وحن كورا دايا يا بحلكي صور دادامينا يساعي مربا ميدو بوديس حقا مربا ميدو بودي na baal ku way isku dhadhana haysa kaaga iimaanka la ka qaadiye fariiso oo ninka ku akow nin buuga meherku ku xidhay xagaad rag kale ugu boodboodaysa xagaadna ka wada salaalatay rag Soomaaliyeed xagaad rag Soomaaliyeed ku saabada xaraysatay noortay Nairobi wadaadadii joogay maxaa ku dhacay ee arbaaq baan u dirnay wadaadadii joogay diinteena islaamku waxa qabta saaniyada in dhagax lagu dilo waxaan leenahay inuu dhagax lagu dilo saaniyadan saddexni lay maalin walba waxa weeyaan ninka soo xareysanaysa dhaqankeedii iyo dabeecadeedii noqotay wax caadi ah u haysta inaan dad muslimiina nahay ha loo sheego inaan waxa weeyaan saaniyadnimadan aan daxaraana waxaan itaayo dhagax waajib ku yahay wax ciyaar aan ahayn ha loo sheego malaha diin laba soo barna guri ka timi guri xun buu ahaa guri khaldan bay ka timi meel aan akhlaaqda lagu soo barin bay ka timi meel aan wanaagsanayn bay ka timi adoontan qaali naya qaali naya qaali guska cawri naya raga daa naya yo fariiso oo ninkaaga imeese imeenkaaga ka qaadiya baalka dhagax lagaaga awdiye dhagax lagaaga aad baalka baalka isku qabo edab u samay dhiibsaan maqli jirin naya dhiibso dilayay umadda saaniyadii umadda soomaaliyeed ceebaysay dhiibsan ayaa iftada isku qabo nio halka wixii la keena seesa iftada farta looga gelinayaa noo baroor noo cabaad nio qaar madax banaan oo la qabin baad ku dhiganaydeen ood saa uga laalaadeen oo sheekaysan iyo sheekadu caadi tahay oo aan laga keenin wax cad ayaad saa uga laalaadeen maanu baroora waayo waanu kalsooni baanu qabnay waxaanu ogeyn waxaan ku dhaceeb iyo caytoona inaanay lahayn naag madax banaan oo sheekaysanaysa ceeb iyo caytoon inaanu lahayn baanu ogeyn saaniyadan la qabo waxa weeyaan iyadoo la qabo sinaysanaysa iyadoo la qabo waxaan ku raadayay soo xareysanaysa marba nin ee marqda dhamiska ee guska cawriga dhammaanay maqlayn walaahi maqlaya dhoolay waa lagu maqlaan ee guska cawrida ah niyo waa la wadayaa falaqadeeda anigu halkaa baaq waxaan ugu dirayaa naagaan uga diraya ummadda aanay ka hadhsan jirin oo ummadda qolalo soo furan jiray naayaana kasla nabteen casran tusho meesha maxaa umaydi joogan difaaca waxaad u joogteen gurubaysi iyo haddii la idin yidhaahda heblaayada la hadashay tiraado ciddaa ka dhacaad ka dhacaysaan ilmaadeerka nahay baan la hadlayaa maya saddex bilood baa kibir la
iskaga laalaadinayay oo maalo walba naya sawiraan tablaan soo qaadanayay oo wax lagu haystay wax cad toona aan jirin naya waayad saaniyadan ugu dhaga weydeen waayad saaniyadan uga aaminsantii inaad isla nabteen waayad saaniyadan inaad warkeeda cad yahay snapchatku saa laba dhacay oo ninkeeda sheegayo ee cad ee waxa weeye saddex nileega uga aaminsantihiin nayada naa gruubaysiga meesha la fadhiistayo iska dhaadhicinta iyo heblaaya waxa weeyaanaad iska dhaadhicinaysaan iyo heblaayaa ku tiri aamus joojiya nayada waa naaga ilmaa adeerka nay baan la hadlaya anigu cid shisheeyaaba hadal u diri maayo xaqiiqdana aanu idiin sheegayaa naya ka hadla naya saaniyada maanta taagan cid gaara idiima tilmaamay idinku yidhi cid gaarad colaad idin ka dhaxaysa na ciddiidi falaqaysaba falaqay waxani waa falaqee awowcaygii waxaba laga tegba falaqaaba socotay waaba faniye waaban ku haystaaba anu hadda kadib hadda ka hor waan ka carari jiray hablaha caarka ah caarka waan ka fogaan jiray laakiin walaal idinka inoo macaaneeyayba caarkii marka wayaan laysnabiniyo waxani waa falaqo naya waa naagahay ilmaadeerkanahayo falaqadan iyo soo gala falaqadana dhiiciina ka qaata maxaan ku dhahay madaarada kariya idin falaqaynayay miyaad laydinkala hadhay maxaad iskaga nabaysaan tan yaa idinku yidhi ka aamusa naxale baan idin faahansanayno laydinku yidhin muud ka galanayaana saad miid uga gashaan kuwiinaba dhulkaa laga soo jaray kaalee dhulka ka jara dee naa intaasna waa baaqan dirayo aad iyo aad aad iyo aad falaqo waa xanuun ha socoto falaqadu ninki waxaan idiin sheegayaa gabadhii la oran jiray qaali gaabo dad waxaa u jeeday miss soo qoray qaali laba nin hadaayatan waxaan raba inaan qaato ondhoo walaal gabadhu misis laba nin ma ahane waa misis saddex nin qaali saddex nin lay weeye hodan baa sheegtay laakiin sheeko kale haddana soo layga soo dhacaan soo xasuustay misis saddex nin lay ma ahane qaaliladan waa qaali afar nin lay waxyarbaa idinka daba geynayaa sheekada afartana way kasii tegi doontaa ayaa dad badan baa soo bixi doona been idinma sheegayo waxaad dib u xasuusataan hadda fiiri wiilkii liibaan jigjiga nin buu ahaa kow liibaan jigjiga iyadoo naagtan uu qabo oo guri u degan tahay waxa ay ku dulwaday horta tiraka laba nin buu uga shakiyey asagoo shakigaas ay joogto meesha la yidhaahdo nairobi buu maalintii dambe tegay wuxuu tegay jigjiga waa qiso cad oo reer nairobi dhan og yihiin markuu jigjiga u baxay wuxuu soo ogaaday reerkiisa in loo dabamaray uu nini shandada iskaba dhigtayba shandada guriga iska dhigtay big buu soo yiri waa ninka aabsamo dhaqanka adagoo howlaha aan aqoon isagoo lala dubay inuu intaa ka jaro wuxuu kaga badbaaday waddan dowlad leh warqadeedii buu qaaday dhab buu ku siiyey halka iyadoo xaaladi marayso wiila kanna way la sheekaysan jirtay halka iyadoo xaaladi marayso uultimadii wiila kan iyagoon isguursan waata isla gashan jireen waxa kan maxaa la dhaha khamiisyada salaada jimcaha lagu tukado waata isla gashan jireen iyagoon isqabin dhaha fiidiyoyaanu isla duubnaa khamiisyadiisa waatay ka dhex bixi jirtay iyo cimaamadihiisa iyo maaqaana xasuusataane halka iyadoo intiisa raagaha kani u imanin gabadha tan horta magac labaad bay leeda magaca labaad ee leeda idinka dabageeya waxaa la dhaha ku naso hoygeeda sida caadiga waa lagu nastaa waxaan ku iri nin walba oo nairobi taga gabadha guriga gabadhaas haduusan kasoo qadaynin oo ama qurbo ka yimaado ama muqdisho ka yimaado guri uma aha nin kale dhaho daahir calaso waa isaga intuu big yiraahdo horta gurigeeda shandada dhigtay daahir hoodo badanoo heesti ahayd soo xasuusta maxaa idinka khaldan heesta ama bilaash baa u haysataan in la qaaday nairobi qisada taala dib u raadiya daahir hoodo badanow sababta loo qaaday soo baara dee waxaad soo bartaan daahir iyo gabadhata maxaa ka dhexeeyey markaad nairobi tagtaanoo dadka reer nairobi ay kuu waramaan ashqaraarayabaa kaa raacaysaa magacyada loo bixiya waxaa ka mid a ku naso shandadaad dhiganaysaa buuq iyo stress maalinta reerkaaga ka qaadid ama aad afrika dalxi ku tahay transit nairobi ku tahay si toos a guriga haddaadan ku nasan bil ama laba beri ama saddex beri aadan ku nasanin horta maalmaada teginin waxay ka mid tahay beeraha loo dalxiistago ee nairobi ku yaala qayb ka mid a dalxiisyada nairobi qayb ka mid a weye gabadhaan runta idiin sheegaya beenna maaha waa qiso xaqiiqiyo nairobi haddaad tagtaan aad arrimaheed kasoo helaysaan halkaa marka ay marayso sheekadu daahir gabadha tan raaga iyo ninka la yidhaahdo ninkii hore liibaan wiil bay meher qootoqootoo la gashay meher qootoqootoo iyadoo ku jirta buu daahir wuxuu u malaynaya adeerkay weye sheeku u malaynaya sheekada runtaa iyaday wiilkan ka dhexeeya daahir ka dhexeeya daahir oo macawisti guriga isaga taallo daahir hooda badan oo heesihii marayo halkaasuu ku tegay laba nin ma i haysaan laba nin markay maraysa uultimadii waxay u timaada ninkan raaga la dhaho raage saddex nin ma ku yahay saddex iyadoo la maraya maanta waa wiila ka naaleeye horta afartaa nin baa gabadhatan sida waadixa oo la ogyahay waa afartaa qaali afar nin lay qisooyin badanna waa soo bixi doonaan misis ku naso qisooyin badan waa soo bixi doonaan halkaa markay xaalad maraysay wiilkii waxaa soo hadlay la oranayay raage iyadoo la ishaysto
هرتا انت عورك لجلا هرمان واحد سمايان بيك با انت تروى جعنت هذا سكوكر حبال عشان كذا شيء كذا واحد على صاحي بيال جعنت هذا سكوكر حبال هاي ويل يرى عوان وين هاي استا أو أرمها ساقر هي أو سمع استا انت قط جم واحد هن واحد نجلا هرمرتان أو أترى هذا نبى نصور ريو نجم صير ريو وين دلني آدياد وين دلني بويري شيء كذا دلتان كور راجل لا يهرت ولا دلتو تال وخيالي wax ka jira haba yaraatay ma jirto dil baatriye shaarkiis cas xataa lama taaban sawir waxaan u jeeday meelaha kana la wareegayo oo dharbaahalkaas kaga taalo fiidiyowgaasna waa loog yahay waa muddo dhowr bilood ka hor ah asaga oo duubaya in wixii si kaamirooyinkiisa shaqadiisa maalin la ku gudo jira askari meesha ku soo weeraray oo yiraahday ka qaad isku qabsadeen kaamirada ba dharbaahada ku dhuftay asagaana fiidiyowga gacantisa saga duubay asagaana dhahay dharbaahada waxa igu dhuftay filan anoo duubaya boolisay that's why ba sawirka horta dhabanka dharbaahada kaga yaa loo soo qaaday ninka la yiraahdo raaga xooladada uu ba ku maqan runtaan idin sheegaya raaga xoolo lagama dhicin xooladada uu ba ku maqan wiil kala dhaho raaga gabadha tan iyagoo isqaba ninna la yala dhaho wiilka markay soo wajahdo abaar markay soo wajahdo waxa si toosa biilka guriga u bixin jiray oo beerka subaxdii raaga loo karsho bixin jiray naaleeyo wiilka la yiraahdo halkaan fadhiya ee murursade ee gabadha la sawiran raaga subaxdii beer la'aan guriga ku timaado ama shaah xusan kor la'aan noqdo ama gurigu waxan ku yiraahdo bilaama taqaana canjeeladu yaraato ama habeenka digirta la waayo waxa si toosa u bixin jiray ninka la dhaho naaleeyo raaga wixii iska jaq jiray markuu dhaho war waxan iyo beerkan iyo xoolahan iyo inaad ermahaynina maalmahan youtube kana wax ma soo gelino xaalada kiradana waan ugu kala kacsan tahay ayaa ina ka bixiyay markuu dhahana waxa tiraada inaad erkay xaaji jaq jaf oo jaq oo maxaa dhaha jaq oo he muxuu ahaa wixii dhoolay jaq oo chiefso xaaji xaaji jaq oo chiefso cadaantaada iga badan halkaa ii chief inaad erkay baa guriga kiradiisi baxshay waayahay inaad erkay baa beerka bixiyay waayahay inaad erkay baa qadada bixiyay waayahay xaaji adigu midabkaagaas unbaa iqanciyay maadaama aan yaa anaa ilmo yaro cad baan iska raadinaya halkaa fadhi wiilkii raaga ahaa si wixiis u jaqayay oo camankii kareen oo in adeerkay baa bixiyey seediga baa bixiyey wiil mahtaqaana horta midda kale raage waa lama yaqaan weye lama yaqaan runta idin sheegayaa waxaan maqlaya dadle waa bakistan waa bagadi waa dad dhahaya now raaga waa lama yaqaan waxa uu yahay garan waa weye garan waa waxa uu yahay dir iyo daarood iyo hawiya iyo ajnabi iyo carab maantada maanta ayo bakistan sooma cid uu adduunka kasoo jeedo meel uu kasoo jeeda lama yaqaan waxa keliya oo awal la dhihi jiro hooyadiisaa waxay tahay ee soomaaliyeed habar gidira meesha keliya abtiriska saxda keliya uu haysta wuxuu ahaa hooyadiisaa waxay tahay habar gidir sida caadigaana hooyadiina hadda waxa ay maraysaa garan waa labaad ma gabooya ma hawiya ma daarood ba ma bakistan labaad ba bal kaana adigu sheeg garan waa biilkiisa jaqaya maxaa ka maqan garan waa naagna haysta biilkiina lagu bixinayo inaad arkeed ku dilbiilayo biil ku bixi siilka inaad arkaa baa la dhahaa hawshaan aad iyo aad qadada ka bixi hoosta inaadeertaa baa la dhahaa kirada ka bixi hoosta inaadeertaa ugu dar hoosta inaadeertaa lacag seediga baa la dhahaa sheekadan ma fahmaysaan wallaah xaaladii wiilkii raagaha wuu fikiray wuxuu yidhahdoo garan waa ah adoo bilaa mushahara adoo qaylinayo qalalan adoo beerkaagu wax kuu xigin adoo nairobi joogo inaad wax yacni jeebkaagu ku bixiyo maahan aadan ku noolaan karinin nasabiyadna meelaad kasoo jeedid lagu garanaynin haddiiba hoosta naagtaada aad ku helaysid in lagugu biilo ama inaadeer ha ahaato ama awow ha ahaato waxaaga jaq halkaasu jiifay muusan islahayn ninka loo goleeyaho ninka loo goleeyaho ha isgaabina isgara inay xaalada tan ahayd muusan garanayn in biila kan iyo beera kan iyo kirada tan uu ninka la dhaho raaga jaqayo in xagga kale hawli ka socota muusan ogeyn am sorry raag